عن مرجلو وحي أدعي لأدواد علي وحي أدبوب لأدنا واد بوبتي وحي حد لأدواد حدي وحي حد قبيلة دي لأدواد قبيلة ديسي وحي حد مسخ ماسوق لأدواد مسخ ماسوق دي وحب كوهاري مجيرو دل كان اسكغتك كانتك دل كان اسكغتك وليبا والله ولا حساب تاني سلا أنك قتني مست حسابا وليبا كنت على دي قيس كذا قف قف بالا يد الله حساب تاني ويا أمد دي بعد دولنتين وحوجي بعد قادتين مال كودي بعد قادتين حلو دي بعد قادتين حق ودي بعد قادتين واد حوج شوقتين واد حدين واد واد فانتين فان كان إله هيبالي باور وين تطلع حساب جد جد وليبا تطلع إله كعصر آخر هذا دوبا اسكت دي iska wareeji umadiyay waa taadhe marka dadku khaatiir ka tagayeen maxaa kugu cangig macanka kaaga dhimaysa iskaga tag waa kulnaane kuma rabno xilka wareeji xal ma haysid xilka wareeji walaalkay xal ma haysid xilka iska wareeji anoo ku hadlay dal afkeeyo jumti iskaga tag dal wax walba diyaar baan u nahay soo diyaar galooba maamulka ismaaciil iyo khadra ay meesha ka wadaan anagu haddii tola diyaar u manihi waa ka soo horjeednaa baan leenahay ismaaciil cumar geelaadeed way ku dhammaatay xilka iska dhig baan leenahay si sharaf la iskaga dhig adeero waa dhammaatay waxa leen ismaaciil cumar haddii tola way ku gaadhay isaga tag xilka adeero isaga leenahay dhaadhaca dadku wuu dhintay dhaadhaca wax nooli ma jira naga dhaadhaca ma qasaba reer dhiigiyo abbe reer naxdilaawe dhaafa waad na dhibteena na dhaafa na dhaafa dheg xumadiina na dhaafa nasiibadaa u wadwado uu ummadii reer jabuuti uu ka galay inuu qasabii ku jeceeda leeyay haddii lagu diiday ma qasab baa lagugu jeclaan waa lagu diiday waa lagu nacay iska naso iska fadhiiso reerkaaga fadhiiso kii ay ummaddu jeclaata iyay dooran ay u footay dhibaatada maxaa ku fadhi aakhre maali lowday hankaagii reer buu dhaafilaaye dee nin hankiisi reer dhaafilaaye daluma taliye e iska tawakalo weliili iska soco aday dan kuu tahay meeshan waad ka dhaqatay waad ka dhisatay waad dhacday ha dalkii waad dhacday waxaad noo reebtay maleh dig baad ka siisay marka iska kaaya dhaaf si sharaf la ku bixi waxaan kaa dhaxlayno oon xumaanahayni ma jirto annagu kuma rabno dalku kuma rabo dadku kuma rabaan waxba isjujuubin tawakal calala soco oona dhaaf annagu waxaan ku leenahay intay goori goor tahay xukunkan ka dhaadha kana deg kii saaxiibkaaya ee suudaaniga waad i arkay maad xagu maray meeshan iskaga dareera meeshan iskaga dareera meeshan iskaga dareera wax wanaag oo yaali ma jirto dulmi baa yaala halkaabayna ka muuqataa ismaaciil cumar geelow ka tasho ka tasho ama laba mid yaal ducana qaado doorasho xor iyo xalaalo dalka ka qabo adiguna iska naso mise inaadan dhimanayni baad rumaysan tahay war zaynul caabidiin dhimay oo qadaafi dhimay oo saddaam dhimay oo cali ibnu saalax dhimay oo fulan tag oo jabaabiradii tage oo adiguna waad tegi doontaa kursigaad ku fadhidana waad ka dhaqaaqi doontaa wax alla waxaad ka kasabtay oo dhanna ayagoo taagan baad ka dhaqaaqi doontaa ittaqillaah aakhiradaada u tur aakhiradaada u tur qabrigaaga u tur ilaahay baad hor istaagi doontaa u tur way kugu gudho waad goojiso waa adigan gurmeegana diiday ee intay kula gu'in ama gacanta taag oo geediyow oo galab carraw oo geyiga dhaaf oo gaalkii raac oo aayar guur ama geesi noqoo inta goore ay goor tahay isgaadh oo golo iskeen oo gugasha yeel iyo xeerka geed iyo xaal gobeed oo gudaha eeg oo talada gaadh oo guusha hano garan waayadan qosha kaaga jira ee ganaca weyn ee kugu gudban ee beenta guri iyay adi ku gubin oo gafafkii oo godobahaad gashay iyay galaafanin gabannada dashay ee samaha garo ha laguu guddiye ama goodirow afgobaadso oo ummaddani gobta eguyaasha badan aad gumaysay ee aad gala laftee gaajadu dishay gaddii bashiir gurigaaga weyn inay soo galaan saddexdaa go'aan mid soo gal buu hadalkii ku go'ay Oh,